carwada kabaha isnaakari soo ka furnayd magaalada Muqdisho horeyna looga bartay kabaha casriga ah ee ay soo saaraan shirkadaha caalamiga ah ee caalamka halkan aad u jeedaan waa carwo isnaakaris een carwo isnaakaris waa horo u taqaaneen waxay ka furnayd magaalada Muqdisho gaar ahaan wadada Makkah al-Mukarrama isnaakaris carwada kabaha ee lagaga furay wadada Makkah al-Mukarrama ee Muqdisho waxa ay dalka keentaa kabaha ay soo saaraan Adidas, Puma, Nike, US Polo iyo Skechers. Carwada Sneakers waxa ay keentaa kabooyinka labiska iyo kuwa sportiska intaba. Carwadan waxay la gaartahay kabooyinka waxay keentaa brandiga ah sida Nike, Adidas, Puma, Skechers iyo US Polo. Waa kabo run ahaantii quality-gooda aad iyo aad u wanaagsan oo la hubo. Oo si toos aan kambaniyada aan ula soo macaamilnay aan uga keenay culays badan oo ka jiray in dibadda looga doonto kabaha barandhig gaar ah leh ay carwada Sneakers Muqdisho idin keentay waxaan ugu dhaliyay baahi badan ay u qabeen ummada Soomaaliyeed oo inta badan ay ugu safri jireen dalka dibadiisa gaar ahaan Turkiga iyo Dubai iyo India saas darteeda waxaan ugu dhalisay in aan u keenno aan u soo dhaweeyno bulshada ku nool magaalada Muqdisho in ay ka faa'iideystaan iyo dhamaan gobolada waa waqtigii ciida fursad qaali ah la wada sugayay ay carwadu soo bandhigaysaa waxaan kaloo sameeyney maadaama ciidul adha ay nagu soo food leedahay waxaan sameeyney qiimo dhimis boqolkiiba 20 aan ugu talgalnay macaamiisha inay kaga faa'iideystaan munaasabada ciida awgeed waxaan leeyahay soo dhawaada carwo Sneakers ku soo dhawaada kaba tayale ku soo dhawaada maxamed nuur mursal wiilkan dhalinyarada ah ee halabuurkan magaalada ku soo kordhiyay ayaa si leh hanka ah in dalka guud ahaan la wada gaarsiiyo xafiisyada carwada Sneakers waxay hiigsanaysaa in ay ka furto dhamaan gobolada dalka Soomaaliya inay xarumo ay ku lahaato sidaas ay xigsinaysa macaamiisha carwada Sneakers ayaa waxaa loo diyaariyay shaqaale carbiyeysan lehna xirfada qancinta iyo soo dhaweynta dadka ka adeegta carwadan waa kan mid ka mid ah macaamiisha carwada Sneakers oo sharxaya qaabka loogu adeego team Sneakers si wanaagsan oo qurux badan ay soo dhaweeyeen awl waxaa ka mid ah macaamiisha team Sneakers hore dalab ugu qaatay hadda waxay ugu soo wargeliyeen tiimka in dalab cusub u yimid saali adligeed ayaan waxaan u soo doontay dalab ama adeeg cusub kabaha cusub ay keeneen bacda samaanta aan adeeggaas u soo doontay kadib sidaasaan ku qaatay maanta si qurux badan lila soo dhaweeyey Sneakers waxyaabaha kabaha kale kabaha lagu ugu doonta waxaa ka mid ah magaalada sidaan ka warqabno Muqdisho kale meel goono ah ama brand goono ah oo kabo oo high quality original ah laga doonto ma jirto marka kambaniyada kale midaas ay ugu duwan tahay aan xamiisheeda ugu mid noqon qiimo dhimistaas waa ku jiraa qiimo dhimis oo waxay ku wargeliyeen dadka macaamiisha ah 120 sidaa la adligeeda uu maaday qiimo dhimistii 120 waa ka faa'iideystaan qaabka lagu soo dhaweynayo sida maxaan ku dhahaa lagu macaamilayo sida qurux badan lagu macaamilayo waxa 100% waxa wax aad u qurux badan mar haddaad wax ka iibsato un adaa soo laaban doona aniga customer hore ahaa sida qurux badan lay soo dhaweeyay iyo sida hadda lay soo sidii aayantii hore lay soo dhaweeyay si la mid ayaan hadda ku imid si qurux badan lagu adeeg dadkaas waxaan leeyahay dalkaagii lagu keenay adeega servicekaas kabihii quality-ga lahaa ee UK ama maxaan ku dhahay US ee aad jirta ama Turkiga ayagoo high quality ah low discount ah oo lagu maxaan ku dhahay lagu soo dhaweeyay si qurux badan ugu maaw Sneakers ma koobno oo kaliya kabaha carwadan balse koofiyadaha madaxa sokisyada ama digsaamada iyo qalabka lagu qurxiyo ama lagu dhalaaliyo kabaha oo casri ah ayay Sneakers dalka kugu keentay labada maalin ee ka dhiman ciida ayaa lagugu yeerayaa inaad ka dukaameysato Sneakers oo aad ka mid noqoto dadka ka faa'iideysanaya qiimo dhimista 120% ee carwadu ay idinkugu talagashay.